xildhibaanada oo ku jirtay aaminu xildhibaan musharax kaleeto oo ku jiray oo bartan ku dhintay oo la yiraahdo dhuxul oona hadda magaciisa aanu hadana uu sii diri karin wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonaa warbaahintana la wadaagi doonaa hadduu la yiraahdo walaa xil gaaban oo habeennimona waa aheed tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawacahay uu qofkii dhimashay lala cararay dada xaafada loola cararay isbitaalkii aad aragteen afaafkiisusaan yahay isbitaalka aad aragteen afaafkiisusaan yahay oo baabaayba isbitaalka hadda hortaagana dadkii dhaawac la gelihaya waa isbitaalkii dhamaa baabaaba qaraxi koowaad wuxuu ahay qof ismidaamina oo wuxuu siliga u galay qaybta siliga afaafka horaa qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari nooha oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa marka labada qaraxsaasi kala ahaayeen dadkii dhimashadoori iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno mase kontroolka dima kusoo sheegi doona hadduu la yiraa walaa dad la qabto way jiraan oo waa haynaad waa dad wax soo qabanay laakiin cadayna la iska rabo idina dibaan ka cadayn doona hadduu la yiraa qaraxa halkan gaariga ka qaraxo kaleeta wuxuu hal mar ka dhacay waa qaraxii waagii cumar xanshi qarax lamida qarax halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qaraxay qarax lamida qaraxaas aan ka arko aan ka ogaado marka qarax aad u weyn oo ahaa gaarigan walaa taas lama haqiijin karo fumud kuubi karo iyadoo saan aan ka digannaa warbaahinta war siin doonaa hadduu ilaah yiraa